السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. intiinii hore u daawatay barnaamijkii hore ee hore u sii daynay waxaan ka hadalnay oo ka sheekeynay fariintii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo u diray boqorkii xukumayay Faris iyo qaabkii uu uga jawaabay fariintii nabiga iyo meeshii uu xaalkiisu ku dambeeyay kadib markii nabiga uu habaaray calayhi salaatu wasalaam isla markaana wiilkiisii uu dilay boqorkaasi xukunkii iyo boqortooyadiina uu afgambiyay. haddaad danaynayso barnaamijkaas waxaad ka heli kartaa linkigiisa qaybta hoose ee description-ka. maanta waxaan ka hadlaynaa fariintii labaad ee muhiimka aadka ahayd ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u diray boqorkii boqortooyadii Room ee loo yaqaanay Hiraql. haddaba intaanan u gudagelin fariintii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo jawaabtii Hiraql uu ka bixiyay waxaan rabaa wax yar inaan idin la wadaago taariikh yar oo kooban oo ku saabsan al-Imbratoriya al-Byzantiya iyo boqorka nabigu fariinta u diray oo ahaa Hiraql. sidaan hore idinkugu sheegaba xilligii islaamka uu bilaabanayay waxaa jiray laba boqortooyo oo aad u awood badan al-Imbratoriya al-Farisiya wal-Imbratoriya al-Byzantiya. labada imbratoriyadood waxaa dhex maray dagaalo muddo dheer socday oo soo gaaray ilaa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. dagaaladaasi waxaa ka mid ahaa markii Kisra Thani oo uga soo sheekeynay barnaamijkeennii hore uu ka faa'iidaystay mashaakil iyo khilaafaad ka dhex jiray imbratoriyadii Room kadibna uu weerar ku qaaday qaybo ka mid ah dhulkii Room asagoo qabsaday Sham, Falastiin iyo Masar. arrinta ugu muhiimsaneed oo dhabarjabka ugu weyn ku noqotay imbratoriyadii Room waxay ahayd markii Farisiyiintu ay qabsadeen magaalada Baytul Maqdis oo ah magaalo aad iyo aad muhiim ugu ah kirishhtaankii Room kadibna uu burburiyay kaniisatul qiyaama oo ah kaniisad aad iyo aad muhiim uga ah kirishtaanka bari isla markaana wuxuu xaday oo uu qaatay saliibkii ama meeshii lagu daldalay sida ay ayagu aaminsan yihiin nabiyullaahi Ciisa. taasina waxay ahayd dhabarjab aad u weyn oo Farisiyiintu ay u geysteen imbratoriyadii Room. haddaba dhacdadaasi waxaa ka hadlay quraanka kariimka ah sidaad ogsoontihiin quraanka waxaa ku jira suurad loo yaqaano Room oo ka hadlaysa dhacdadan. ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. haddaan si kooban u tilmaamno suuradan iyo waxay ka hadlayso iyo qisada ay ku timid sida culimadu sheegaan markii Farisiyiintu ay ka guuleysteen Roomaanka kadibna ay ka qabsadeen Baytul Maqdis iyo Sham iyo Masar waxa aad iyo aad arrintaas ugu farxay gaaladii Quraysh ee dhibaatada ku hayay muslimiinta oo uu kala dhaxeeyay xulafay ama isbahaysi uu kala dhaxeeyay Faris. muslimiinta oo markaas aad u tabar yaraa tira ahaan aad u yaraan aad ayay uga xumaadeen in Farisiyiintu ay ka adkaadeen Roomaankii Baytul Maqdisna ay ka qabsadeen iyo dhibaatada ay u geysteen. kadib waxaa soo degay aayadaha suuradan Room in imbratoriyadii Room ay mar kale ka guuleysan doonto Farisiyiinta muddo aad u kooban oo 10 sano ka yar. waxaa shardi iskula galay arrintan Quraysh iyo Abu Bakar radiyallahu anhu in quraanku uu run sheegayo oo Farisiyiinta laga guuleysan doono. taasina waxay ahayd arrin haba yaraatee aan la filanaynin xilligaasi marka loo eego tabardarrada iyo jabka ku dhacay al-Imbratoriya al-Byzantiya. haddaba jabkaasi kadib waxaa kacdoon ka bilowday gudihii Imbratoriya al-Byzantiya ayadoo la afgambiyay kadibna la toogtay boqorkii xukumayay al-Imbratoriya al-Byzantiya oo la oran jiray Focus. waxa xukunka la wareegay ninka aan maanta ka hadlayno oo la yiraahdo Hiraql. Hiraql markuu xukunka la wareegay wuxuu bilaabay inuu ciidankiisa dib u habeeyo dawladdiisa dib u dhiso isku day ayuu sameeyay bilaawgii xukunkiisa asagoo isku dayay inuu ka qabsado Farisiyiinta dhulkii ay ka qabsadeen laakiin mar labaad ayaa la jabiyay. muddo kadib wuxuu heshiis kooban la galay Farisiyiintii asagoo ciidankiisii iyo awoodiisii dib u soo dhisay. weerar kale ayuu ku soo rogaal celiyay mar labaad Farisiyiintii laakiin markan si aad iyo aad u weyn ayuu uga guuleystay asagoo ka qabsaday dhul aad u ballaaran oo ay hore uga qabsadeen kadibna weerar ku soo qaaday caasimadii Farisiyiintu ay lahaayeen isagoo ku guuleystay inuu qabsado caasimadooda. kadib dagaal aad u xun oo loo yaqaano macrakati Naynawa oo dhex maray labada dhinac kadibna si xun loogu jabiyay Farisiyiinta. jabkaas ku dhacay Farisiyiinta ee uu Hiraql ka guuleystay Kisra Thani waxay qasab uga dhigtay inay heshiis saxiixaan. kadibna heshiiskaasi waxa lagu qoray in wax alla wixii ay ka qaateen ama ay ka dhaceen Byzantiyiinta dagaaladii hore ay uga guuleystay inay u soo celiyaan iyo in Farisiyiintu ku soo celiyaan gacanta Byzantiyiinta dhulkii ay kala wareegeen dagaaladii ugu dambeeyay oo dhan. iyo waliba arrinta ugu muhiimsan oo ah saliibkii ay ka qaateen Baytul Maqdis inay ku soo celiyaan meeshii ay ka qaateen.
waxaa sidoo kale la afgembiyey oo la toogtay isagana Kisra الثاني boqorkii Faris sidaan hore u soo sheegnaba Hiraqle markii uu gaaray guushan muhiimka ah wuxuu soo aaday Bayt al-Maqdis xilligan wuxuu ku soo beegmay oo Bayt al-Maqdis soo aadayo xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo dirayo fariinta haddaba haddaan ku laabano fariintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo diray Hiraqle iyo wuxuu ku yiri waxay ahayd sidatan بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله إلى هرقل عظيم الروم سلام على من اتبع الهدى أسلم تسلم أسلم يؤتك الله أجرك مرتين فإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين سيدوك النبي وحو قدر آيادا يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون nabiga calayhi salaatu wasalaam fariintaas ayuu u soo diray ninka loo yaqaano Hiraql wuxuuna nabigu u soo dhiibay fariintan saxaabigii la oran jiray Dihya ibn Khalifat al-Kalbi xilli ay taariikhdu ku beegnayd dhamaadkii sanadkii 6aad ama bilowgii sanadkii 7aad ee hijrada asagoo ugu dhiibay waaligii u xukumayay imbratoriya Byzantiya magaalada loo yaqaano Busra kadibna uu u diro Hiraql oo jooga Bayt al-Maqdis haddaba waxaan rabaa wax yar inaan ka sheekeeyo qaabka uu uga jawaabay Hiraql fariintii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo aad iyo aad uga duwaneed qaabkii uu uga jawaab celiyay Kisra boqorkii Faris waxaa jira xadiis dheer oo ka sheekeynaya sheeko dhex martay Abu Sufyan ibn Harb iyo Hiraql Abu Sufyan xilligaasi muunan ahayn muslim markii fariintii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u tagtay Hiraql wuxuu u yeeray niman ganacsato ah oo Quraysh ka socday oo joogay Sham xilligaasi asagoo su'aalo badan ka weydiiyay nabiga la sheegay inuu ka soo baxay jasiiradda Carabta maadaama ayagu ay ka yimaadeen dhulkaasi Hiraql wuxuu weydiiyay nimankii ganacsatada ahaa ee Quraysh qofka ugu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ayaga kamida kadibna waxa soo istaagay Abu Sufyan ibn Harb oo yiri aniga ugu dhow nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaas Abu Sufyan muslim muunan ahayn kadibna wuxuu bilaabay inuu yiraahdo ii soo dhaweeya intiina kalena asaga dhabarkiisa istaaga su'aalo ayaan weydiin doonaa hadduu been ii sheego ii ishaara ama ii tilmaama inuu been ii sheegay wuxuuna ku bilaabay inuu yiraahdo ninkan ka soo baxay dadda Carabta ee nabinimada sheeganaya wuxuu u jeedaa nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa wuxuu yahay ama ma yahay qof nasab iyo sharaf ku dhex leh dadkii Abu Sufyan wuxuu ugu jawaabay inuu nabigu ka soo jeedo dad nasab iyo sharaf ku dhex leh Quraysh dhexdeeda wuxuu kala weydiiyay inuu jiro qof hadda ka hor sheegtay nabinimo ayaga dhexdooda Abu Sufyan wuxuu ugu jawaabay ma jiro sidoo kale wuxuu weydiiyay asagana in ninkani uu ka soo jeedo qoys boqortooyo aabayaalkiis ama yaalkiis ay ahaan jireen boqorro kadibna wuxuu ugu jawaabay maya kuwaas iyo su'aalo la mid oo aad u fara badan ayaa Hiraql weydiiyay Abu Sufyan wuxuu uga jawaabay sida ay ahayd dhamaantood asagoo waliba gaal ah wax been abuura muuna sameeyeen nabiga kuma been abuuran taasina waxay ku tusinaysaa dadkii xilligaasi jiray haday xataa gaala ahaayeen inay beenta iyo waxyaabaha la midka ah ka xishoon jireen oo laga yaabo dad badan oo muslimiin ah inay ka xishoonaynin linkiga waxaan idin dhigayaa hoos si aad u akhrisaan xadiiska oo dhameystiran hadaa doonaysaan laakiin arrinta muhiimka ah ee aan rabay inaan tilmaamo waxa weeyaan in Hiraql yiri waa sugaynay inuu nabi soo bixi doono laakiin maanan filaynin inuu carab ka soo bixi doono ama uu adinkeedii ka soo bixi doono wuxuuna sidoo kale sheegay waxa aad sheegayso ama arrimaha aad ka sheegayso haday run yihiin meesha aan taaganahay ayuu ka talin doonaa kadibna wuxuu u yeeray fariintii nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo keeno turjumaankii carabiga yaqaanay ayaa ku dul akhriyay markii turjumaankii uu dhameeyay fariintii ayaa meeshii waxa ka dhacay buuq ka dhaxeeya raggii asaga u dhadhawaa iyo dadkii ka tirsanay boqortooyada Room kadibna waxa banaanka loo saaray Abu Sufyan iyo dadkii la socday dhamaantood sida ay culimadu sheegaan Hiraql wuxuu ku qancay fariinta nabiga ka timid calayhi salaatu wasalaam asagoo nabinimadiisa aqoonsaday laakiin wuxuu u baqay boqortooyadiisa kadibna wuxuu door biday inuu badbaadiyo sidaasna wuxuu uga laabtay inuu qaato islaam Hiraql wuxuu si wanaagsan ula dhaqmay saxaabigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fariinta u dhiibay oo ahaa Dihya al-Kalbi wuxuuna soo siiyay hadiyada aad u fara badan markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam kadib waxa dagaalo aad u fara badan dhex mareen imbratoriya Byzantiya iyo muslimiintii xilliga Abu Bakr radiyallahu anhu laakiin arinta ugu muhiimsan waxay ahayd markii xilliga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ay dhacday macrakati Yarmouk taas oo lagu jabiyay ciidankii ugu weynaa ee lahayd imbratoriya Byzantiya xilligaas wixii ka dambeeyay muslimiintu waxay ku sii siqayeen dhulkii imbratoriya Byzantiya xilligii saxaabada iyo dawladii muslimiinta oo ka dambeeyay oo dhan ilaa markii ugu dambeysay laga qabsaday caasimadii oo ahayd
magaalada Qustantiniya ama Istanbul oo uu furtay ninkii la oran jiray Maxamed al-Faatix oo kamid ahaa salaadiintii dawladda Cuthmaaniya. muuqaalkani waa Hagia Sophia oo kamid ah goobaha ugu muhiimsan ee ku yaala magaalada Istanbul oo loo bedelay masjid kadib markii Maxamed al-Faatix uu furtay magaalada Istanbul, laakiin markii ay dhacday dawladda Cuthmaaniya kadib ayadana madxaf laga dhigay, haddana mar labaad sanadkii 2020 lagu soo celiyay masjid. sidaas ayaa taariikhdu u saameynaysaa waqti aan joogno iyo waqtiga tagay iyo midka soo socda intaba. insha Allah waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socda inaan barnaamij kale oo aad iyo aad muhiim u ah oo taariikhda iyo waqtiga aan joogno intaba saameyn ku leh inaan soo gudbin doono. waxaan idinka rajeynayaa insha Allah inaad barnaamijkan la wadaagtaan dadka aad aaminsantihiin inay danaynayaan, sidoo kale aragtiyadiina iyo sidaad u aragtaan barnaamijta noocan inaad ila wadaagtaan, like iyo subscribe na aad ugu taageertaan. wassalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.